hawshu sidaa la sheegay 10 casho ay soconaysaa kaar qaybintu 10 casho ay soconaysaa goob kasta oo aanu ka diwaan gelinay muwaadiniinta kaarkiisii uu ka heli doono hadii ay ka dhigo waa inaynu run ahaantii ku dadaalaa kaarkaasi inaanay ugu soo noqon kaarku aynu ku codeynayna wuxuu bedelay qorigi iyo xabati isniinta maanta 12ka Juun waxa gobolka Gabiile ka bilaabmay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland oo ay weheliyaan komishanner Faadumo rasaabka gobolka Gabiile maayirka magaalada Gabiile xidibaana ka tirsan golaha deegaanka ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixintu ee magaalooyinka Gabiile Arabsiyo iyo Kalabayd gudoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland rasaabka gobolka Gabiile iyo maayirka magaalada Gabiile oo halkaas ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo ay ka faa'iideystaan xaqan dastuuriga ah ee ay leeyihiin saaka oo bisha 12 tahay inaannu kormeer ku soo marno goobihii kaar qaybinta Gabiile oo si fiican u socda oo aanu rajaynayno insha Allah in ay dhammaan muwaadiniinta iska diwaan geliye goobahaas ay kaarkoodi qaataan ujeedadeeda ugu horeysa ee kormeerkani sidaas u ahaa mar labaad waxa weeye xog wareysi ah qorshe cad inuu sameeyo waxa mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay sameeyaan sidii ay u diwaan gelin lahaayeen sidii u dardar gelin lahaayeen hawsha maanta inoo bilaabantay hawshu sidaa la sheegay 10 casho ay soconaysaa kaar qaybintu 10 casho ay soconaysaa goob kasta oo aanu ka diwaan gelinay muwaadiniinta kaarkiisii uu ka heli doono hadii ay ka dhigo waa inaynu run ahaantii ku dadaalaa kaarkaasi inaanay ugu soo noqon maanta furinteedu intaasay daaran tahay ay qaali ugu tahay maadaama aynu adduunkii la tartamayno kaarku aynu ku codeynaynaa wuxuu bedelay qorigi iyo xabati xabadii lala ordayey waxa bedelay maanta waa kaar qabyaaladii waxa bedelay waa kaar qofku qofka uu jecel yahay ama uu siyaasad ahaan ku taageerayo kaarkaasun buu ugu hiilinayaa wax la yidhaahdo qabiilo waa soo dhammaaday inta hadhay ku hadhayna waxaan jecelay insha Allah sanawaadka soo socda inay naga dhammaato nin waliba xisbiga uu jecel yahay iyo shaqsiga uu jecel yahay inuu codeeyo inay noqoto mar labaad maanta gobolkeena runtii 14 goobood oo ka mid ah diiwaangelinta kaalqaadashada diiwaangelintu ka bilaabmasaa 8 goobood oo goobihii hore la iskaga diiwaangeliyay iyo 6 goobood oo goobihii loo wareejiyay sanaaduqda lagu kala jabiyay 14 goobood ba si wanaagsan bay shaqadu saacadda inuu joogno uga socotaa habsami leh dadweynaha waxaan ugu baaqanaa runtii dadkii fursada hore ka faa'iideystay diiwaangeliyay inay kaararka soo doontaan ay qaataan oo aad iyo aad muhiim u ah qof kasta halku joogo runtii inuu ka diyaar garoobo komishanku hawl fudaydi wanaagsan bay sameeyeen markay goobihii loo guuray markii hore daruuriga loo arkay inay goobo rasmi ah ka dhigeen de waa loo fudaydiyey marka runtii waxaan dadka ugu baaqanaa muddada kooban ee 10 casho ay socoto inay ka faa'iideystaan oo ay kaararka soo qaataan waxa farxad noo ah in furitaankii kaar qaadashada degmada Gabiile oo socon doona muddo 10 maalmood ah waxa laga bilaabo maanta oo 12 ilaa 12-ka bisha ayuu socon doonaa Sikiriye Nuux Ibraahin Televishanka CBA gobolka Gabiile Wow asbuuki soo fiican saaxiib wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa